waddanka Sweden ayaa lagu qabtay munaasabad baroor diiq ah oo loo sameeyay dad dhawaan ku dhintay weerar argagixiso oo ka dhacay xarunta waddankaasi ee Stockholm. Wariyeena Cabdiqaadir Salwa ayaa faahfaahinta warkan Sweden nooga soo diray. Ayadoo dhawaan uu ku laayay dad shacab ah oo waxba galabsanin gacan ku dhigla oo gaari jeersiyay meel laga dukaameysta magaalada Stockholm, ayaa maanta waxaa la isugu soo baxay baroor diiq ku saabsan arrintaas iyadoo ay kasoo qayb galeen shacabka reer Sweden magaalada bartamaheeda iyo goobtii uu dhibka ka dhacay. Dhalinyaro ay imaatay, dad waaweyn ay imaaday, marka weli way socotaa hawsha. Magaalada isku keentay xaflada ajnabiga, magaalada hoose, kulli meesha la wada joogay. Marka waxay muujinayaan, waxay muujinaysaa dadka say ugu midaysan yihiin arrintan. Waana muhiim ka muslim ahaan iyo ka ajnabi ahaan inaad tusino dadka in annaka aan waxaan raalli ka ahayn, in annaka aan matalayno magaalada, annaku aan matalayno, yacni aan matalayno inaan meeshaan joogno, aynan matalayn dadkan oo samaynaya wax xun, haddii tahay dembi ama haddii tahay diil iyo wax dhibaato u geysanaya bulshada, in annakana taabanayso aanna ka soo horjeedno. Ninkan dhibaatada geystay hadda sidaan ku hayno warbixinta, 4 dhimashada ah iyo 15 dhaawaca, marka dowladda ma laga yaabaa inay ciqaab adag maadaama warka ugu dambeeyay hadda akhriyay waa in isagu ahaa qof cusub oo sharci raadis, sharci heli waayey kabacdi uu waddanka ku jex jiray bilaa sharci. Marka ha maxkamad uu heli waana la xiri doonaa, laakiin kabacdi waa waddanka laga saari doonaa maadaama uu sharci haysan. Marka suuq ugu shaqeyn jiray meesha, suuqa madow ku shaqeyn jiray ma uu ku dhex noolaa waddanka, ma shaqeyn jirin. Sidii markii hore ay qoreen doonaladii iyo waxalba shaqadii qoreen inuu ka shaqeyn jiray big arbitre, guryaha dhisaa, marka uu bulshada mar horena imaaday ku dhex noolaa. Marka waa wax uu dadka dhan saameysay, waayo dadka xataa ku dhintay wadamo badan oo Caledonia ka imaadeen, Ingiriiska dadaa ka imaaday, Belgium laga imaaday, meel dalxiisa, meel oo magaalada ku sugan dhexdeeda farsh magaalada. Marka waxa laga naqa weliga ma filin Stockholm waxa ka dhacdo. Aad baa loo dhahay anaku waxaan kama jurist iyo islaam islamaagdii two different things, but waxaa la ogaan karaa inaan anaku muslimiinta inaan tusno weyn iyaka san anaku dhaqno and the way we are san anaku markaa biyo ku ogaanayaan daacish iyo al-shabaab yaxan anaka nagama tirsan. Ninkan laakiin qaabka uu isticmaalay oo xushmada ah, haddii uusan baabuur meesha geli lahayn soo lagama yaaba inuu dad badan dameyn lahaa. Sax maxay kula taadi meel buu loo galay baabuurkii, haddii meeshaasna olens bi ahayd meesha dharka la iibsado, halkaa buu ku joogsaday. Hadduu sii socon lahaa laakiin dad badan buu dilaa ilaa 100 qof. Laakiin waxa ilaahay qoran ma ahayn, wuxuu ilaahay qoran ma ahayn. Halkan waxaan ku tacsiirinaa dhammaan shacabka reer Sweden iyo dadkii khasaaraha usoo gaaray qaraabadooda iyo ehelkooda. Halkana waa darmingaatin goobtii ay ka dhacday dhibaatada. Wixii kusoo kordhay dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waa Cabdiqaadir Salow, Sweden, Stockholm.